الله نحرستي جناها كورابية وحمانت مغالدة هرقيسة عاصمة دا سومالي لان كوغير يودي سياسي عمر عرت غالب وهرأوسو نقضي رئيس الوزاري وقدم بيه دولدي كعان كهيد ايهو قامين ايه جنرال محمد سياد بره عمر عرت غالب وحا وكورد شاي مغالدة هرقيسة عاصمة دا سومالي لان هلاد دي كون سقال بقول يصدن كي waxa uu wax barashadiisa hooseeya dhexe ku qaatay isla magaalada Hargeysa waxaana wax barashadiisa sare u aaday dalka Ingiriiska sanadkii 1910kii ayuu markale dalka dib ugu soo noqday waxaanu maamulo ka noqday dugsiyo ku yaala magaalooyinka Laascaanood Hargeysa iyo Barbara isla sanadkii 1916 ayuu ku noqday waddanka Ingiriiska waxaanu markale dalka dib ugu soo laabtay 1918 isagoo loo magacaabay maamulo ku xigankii dugsiga dhexe ee Sheikh Alla Naxariisti Jannaa ka waraabiyay Umar waxa uu ka tirsanaa biloodan jiray United Somali Congress ka dimarkii Somaliland ee Ingiriiska ka qaadatay madaxbannaanideeda 26kii Juun sanadkii 1916kii waxa uu kaalinta hore ka galay ragii siyaasadda majaraha u hayay ka dimarkii uu dawladdi kacaanka ahayd ay la wareegtay talada Soomaaliya waxa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya sanadkii 1969 waxaanu sanadkii 1927kii noqday madaxweynaha golaha amniga ee qaramada midoobay isla sanadkii 1927kii dhexdiisa dagaalka Uganda iyo Tanzania ayuu dhexdhexaadin ka galay sanadkii 1974 waxa uu Soomaaliya ku daray ururkii jaamacadda Carabta waxaanu xilka wasiirka arrimaha dibadda hayay ilaa 1977kii 7 bishii Juun sanadkii 1988kii Umar Arta Qaalib Allah uu naxariistay iyo siyaasiyiin kale ayaa laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dawladdii iyo xisbiga hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed waxaana 7 bishii Febraayo isla sanadkaasi maxkamad la soo taagay Umar Arta iyo madaxweyne xigeenkii oo ahaa Ismaaciil Cali Abukor Umar ayaa lagu xukumay dil sanadkii 1989kii kadib 7 sano oo xidhnaa laakiin dilkiisa waxa baajiyay cadaadis ka yimi beesha caalamka iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha waxana lagu hayay xabsi guri uu ku jiray 2 sano bishii January sanadkii 1990kii ayaa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre u magacaabay ra'iisul wasaare si uu u soo dhiso dawlad wadahadal la gasho mucaaradkii USCO oo gudaha u galay oo gudaha u soo gashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxa xukunka laga tuuray 26kii bishii January sanadkii 1990kii markii dawladda Soomaaliya ay si burbureysay waxa ugu baaqay ciidamada inay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha dagaalka kula jiray waxaan u arkay taasi xal nabad horseedi karo oo colaadaha lagu soo afjari karo garabkii siyaasadda ee jabhadii USC ayaa Cali Mahdi Maxamed u dooratay madaxweyne waxaana isna ra'iisul wasaare u magacaabay Umar Arta Qaalib Allah uu naxariiste oo jagadaasi hayay ilaa bishii May sanadkii 1993kii Allaah uu naxariistay Umar Arta Qaalib waxa uu ku soo noqday Soomaaliland sanadkii 2002 isagoo madax ka noqday ururkii Hormuud oo ka qayb galayay doorashadii dawladaha hoose ee bishii December ururkaasi ayaa ka mid noqday saddexdii xisbi ee ka soo baxay doorashadaasi Allaah uu naxariistay Umar Arta Qaalib ayaa waxay dadka yaqaanaa ku tilmaameen inuu ahaa siyaasi karti badan oo qunyar socda hadal oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Somaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys Tayo wa telesom Moogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto Moogtahay in ay Somtel bilowday abaalmarinno ajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas Dahab Microwave TV iyo mobile dhammaan shirkadda Samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah